waa qaybo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee mara laanta cadceed ee xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne oo lagu sameynayo dib u habeyn iyo carro tuur. Kharashaadka ku baxayana ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah qurba joogta reer Beledweyne ee reer Xaawataako. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo odayaasha ku howlan amuurtan ayaa ka sheekeeyay dadaalkooda, waxa ayna dalbadeen gacan qabad dheeraad ah. Waxaan codsanaynaa, anagu ku hadlayo magaca dhalinyarada xaafadda, ka codsanaynaa guddiga fatahaadda oo hogaaminaya guddoomiye Xaaji Cismaan Dhagaxow in ay afartaas waddo naga xiran. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo dhammaan guddiga inay afartaas waddo sida ugu dhaqsiyaha badan oo hawsha hadda inoo socoto inay ka mid noqoto kaarikooyinkan. Hadda aan dejino fiiska u baahan ayagana aan biruto aan hawsha bilaaw. Waxa weeye waxaan hadda aan dhex taagannahay ayada waaye, ayadaa nala ku yimid. Waxaan u baahannahay waxqabad. Waxaan ka qabsannay oon annagu aan u celadhaaminay waxau ahaa dad dibadda aan u celadhaansannay, Ilaahayaa nagu guuleeyey. Hadda waxay noo qabteen laba waddo waaye waxa naloo sameeyey. Intii waddooyinahoodoo kale waa nagu furan tahay. Waxaan doonaynaa mugga walaalaheenna kuwii dibadda wax ka qabtay kheyr Allah ka siiyo kuwa dalka jooga oo mas-uuliyiinta ah. Duqa degmada Beledweyne ayaa dhiiri gelisay bulshadan isku tashatay ee xaafadda Xaawataako xilli ay kormeer ku tagtay goobaha ay shaqooyinka ka socdaan. Annagoo u nimid shaqo xaafaddan Xaawataako, inaan u nimid tiim kale oo isxilqaamay oo ayaguna ka shaqeynaya dhinacooda, kaliya waxaan dheernaa mas-uuliyadda ayadii annagoo ku guda jirnana isxilqaan dad dhalinyaro ah iyo odayaal degan xaafadda, ilaa iyo 60 kaariko oo ciid ay ku shubeen oo ilaa iyo 4 waddo isgoynaysa ah. Waxaan leeyahay tiimka reer Norway oo soo abaabulay inay iyo Ingiriiska oo soo abaabulay inay ka qayb qaataan hawshan quruxda badan oo socoto. Aba Xabiib iyo Aba Raxmo iyo inta ku xiran, waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin. Markii dadku wax qabsadaan waxay heli karaan saacidaad, laakiin qofku haddaysan waxba qabsanin oo ay gurigeeda joogto saacidaad meelayso, maanta waa aragti aad u qurux badan. In 60 kaarika 4 jid oo isgoynayso masaajid uu ku jiro meel loo wari waayo ciid lagu shubo, waxaa laga yaabaa in badan oo kaleetana in lagu helo. Waxaan leeyahay qof haddii $20 laga qaado oo 1000 qof oo $20 laga qaado oo 10,000 $20 laga qaado waa lacag aad u fara badan. $20 oo qof laga qaadana waxaa laga yaabaa maalinkaas inay ayada qaday, laakiin sadaqaysatay sadaqadana yowmul aakhira inay hesho. Marka waxaan leeyahay kumanaan kun oo qof oo u dhalatay dalkan ama reer hiiraan ah ha sadaqaysato $20-kaas. Cid alle ciday isleedahay horumarkay qayb ka tahay ha u dhiibato, annaguna waxaan taaganahay garabkooda diyaar u ahay inaan idinla shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ayaad moodaa in ay u dhaqaaqeen nidaam isku tashi ah oo ay wax ku qabsadaan, taas oo ay uga maarmaan hay-adaha shisheeye iyo sugitaanka mashruuc ay dowlad unfiliso. Tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay barnaamijka isxilqaan. Shamis Cabdi Keeti, Warbaahinta City.